waxaanu sidaan ogaani doonaa maalka gudubka lagu sameeyo oo ah maalka dadka lagu cuno si baadila ay xumadeeda day tahay mujtamac guud ahaan iyo haddii ay tahay afraaddeedaba. Runtii waxaynu ogsoonahay in dhibaatooyin badan oo xagga maalka ay ka jiraan bulshada dhexdeeda, inagoo maanta si gaar ah xusi doonaa sida la yidhaahdo dhalinyarta oo runtii ah mustaqbalka ummadda iyo meesha laga cabbiro ummaddan xagga ay u jihaysanayso inay tahay ummad horumars wada iyo inay tahay ummad burburkeedii ka shaqaynaysa. Waxaa laga cabbiraa waa dhalinyarta ama shabaab baca soo kacaya ayaa halbeeg wa bal. Markaa innagoo marka hore ka hadli doonaa nusuusta ku soo aroortay maalka oo xamaxo lagu cuno, kadibna insha allahu tacaala mawduucaas xogeysta u taagi doonaa. Sadogsoontiina qaali fillaah, ilaahay subxaanahu watacaala maalka waxa uu ka dhigay ashyada asaasiga u ah nolosha bini aadamka. Waxyaabaha ay ku qumayaan ama ku toosnaanayso ayaa ilaahay ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu yidhi walaa tuutu sufahaa amwaalakum allatii jacala allahu lakum qiyaama, ani maalkiina ha u dhiibinaa ciddii maangaaba oo aan dar yeelaynin maalkaasoo ilaahay ku tilmaamay allatii jacala allahu lakum qiyaama. Ilaahay wuxuu idinka dhigay subxaanahu watacaala waxaad isku taagtaan oo noloshiinnu ay ku qunto oo la-aanti aydaan isma taagi kariba, shaksina isma taagi karo, ummadana isma taagi karto haddii aanay haysan maal, sababtoo ah dharka aynu xidhanaynaa waa maal ka mid yahay, hoyga aynu galayno maal baa lagu keenaa, waxaynu cunayna maal baa lagu keenaa. Ka qiyaam baa ilaahay idinka dhigay buu leeyahay subxaanahu watacaala. Ahmiyadda uu leeyahay maalku ayaa islaamka waxa uu ku dejiyey qawaaniin iyo shareeco lagu ilaaliyo oo lagu dhowrayo oo lagaga ilaalinayo inay gacan xaq darani yacni waxa weeye ay qaadato, lagaga ilaalinayo kale inuu si khaldan u isticmaalo oo u israafiyo, ayaa ilaahay subxaanahu watacaala qawaaniintaa u dejiyey. Waxaa ka mid ah waa laba qaybood: maalku waa maal kuu bannaan oo ilaahay subxaanahu watacaala kuu fasaxay, iyo maal laguu diiday oo aan kuu bannaanayn inaad ku intifaacdo. Maalka kuu bannaan waxa uu kugu soo galayaa dariiqyo ilaahay kuu jidiyey. Kow, adigoo si xalaala u shaqaysta oo kasbada oo tabcada oo yacni waxa weeyaan wax iibiya, wax soo iibsada, wax sii iibiya, faahfaahinta noocaasoo gala, ama adigoo dhaxla oo de dhaxlo kugu soo galo hibe iyo wax lagugu deeqo oo lagu siiyo in lagugu sadaqadaysto, in dardaaran aad ku hesho, in lagu hadiyeeyo, amiraas ayaa maalku qofka ku soo gala. Wixii marka dariiqa sharciga ku yimaada wuxuu noqonayaa maal xalaal oo ilaahay kuu baniyey. Waxaad ka iibsan kartaa, waad cuni kartaa, waad dhigan kartaa, yacni waxa weeye waa ku tasarufaysa. Ama haddii dariiqaa laga waayo oo maalku waddada saxda soo mari waayo, shareecada islaamku way kaa xaaraatilmaysa. Waxay kuu diiday inaad dhigato, inaad cunto, inaad yeelato, inaad sheegato, intaba waa lagaga diiday. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, maalkiina ha ku cunina dhexdiina si xaq daraan ha ku cunina. Maalintii nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbadeynaya xajatul wadaac, dardaaranadii ugu dambeeyey ee ummadda kaga tegay waxaa ka mid ah ina dimaacakum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada, ni maalkiina iyo dhiiggiina iyo cirdigiinu intuba xaaraan bay idinka yihiin sida ay xaaraanta idinka yihiin
maalintii natana bishii natana iyo beledkii nakana waxaa la wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi kullu muslimin cala lmuslimi xaraam damuhu wamaaluhu wacirhu qof kasto muslima qofka kale walaalkiiyo muslima waxaa xaaraan ka ah inuu dhiiggiisa daadiyo inuu maalkiisa qaato inuu cirdigiisa iyo qaraabadiisa meel kaga dhaco waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay maalka ama waxa xaaraanku ku soo gala inay naari iska leeda wa xadiiska abi hurayra radi allahu tacaala canhu waa kii yidhi kullu jasadin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi yacani jasad kasta ama jir kasta oo ku baxa xoolo naareed xoolo waxaan u jeedaa xaaraana naar baa iskale buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam walidaalik baa salafka ridwaanullaahi calayhi khaasatan saxaabadii nabiga iyo dadkii aluhayrka ahaa ee ka dambeeyey ee salaf saalix la yidhaahdo ninku markuu aroortii shaqo tegayo ayaa gabadhiisu waxay kula dardaaran jirtay inuu ilaahay ka cabsado itaqi llaha fiina ila waxyaabaha dadka geliya inay xaaraan soo kasbadaan waxaa ka mid a isagoo dabooli kari waaya masaariifta reerkiisa baahidii ay ka dalbanayeen xaaskiisa iyo ubadkiisu oo uu buuxin kari waayo ayaa keentay inuu isidhaahdo bal waxaan ku dara kuwiibaa marka intay yacani waxa weeye diintii gashay waxay leeyihiin ittaqi llaha fiina war ilaahay nagaga cabso fainanaa nasbiru cala aljuuc walaa nasbiru cala annaar war annagu gaajo waan u adkaysan karnaa laakiin naar ma adkaysan karee ilaahay subxaanahu wa tacaala nagaga cabso xoolo xaaraan aan ogiin maxaa yeelay jasad kasta oo xaaraan ku baxa naar baa iskale buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku nacdaray nimankii bani israa'iil ee yahuudda ahaa oo alla subxaanahu wa tacaala oo miyada badan usoo diray kutubahana loo soo dejiyey dulmiga ay galeen waxaa ka oga ahaa inay ahaayeen dad xaraam quutayaal wabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaati uxilat lahum wabisaddihim can sabiili illahi kaiira waakhdihim riba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaasi bilbaatil ilahay saasuu leeyay subxaanahu wa tacaala laba meelood ba xaaraantay kasoo gelay ribaday yaqaaneen dadka xoolahoodana way dhigi jireen taasaa lagu nacdalay uu leeyay alla subxaanahu wa tacaala waa ilaahay mar kale yidhi watara kaiira minhum yusaaricuuna fi lithmi waalcudwaan waaklihim asixt labiisa maa kaanuu yafcaluun maa kaanuu yacmaluun yacani waad arkaysaa bal leeyay nebi alla u yidhi had iyo jeer u degdegayaan dembiga iyo dulmiga iyo xadgudub gardarrada dadka ku samaynaya iyo inay dadka xoolahooda xaaraan ku cunaan qofka markaa qaata xoolo xaaraana waxa weeye waa qof u ama shabahay nimankii yuhuudaha ee ilaahay nacdalay subxaanahu wa tacaala qofka cuna xaaraanta ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha kama aqbado acmaasha saalixaadka u qabanayo lagama aqbado xataa acmaasha ku qaalisan yacani waxa weeyaan jannada lagu galo kuwa ugu waaweyn ayaa lagu soo celiya waxaa warinayaa cumar bin khadaab radi allahu tacaala canhu waxa uu leeyay dagaalkii khaybar markii aanu galay ayaa rag baa ku shahiiday deetana waa la tiriyey oo jamaaca markaa asxaabtii nebiga ayaa la tiriyey fulaanu shahiid fulaanu shahiid fulaanu shahiid kadibna nin baa markaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fulaanu shahiid markii ii kallaa laysa bishahiid ninkaas shahiid maha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam innii ra'aytuhu fi naar waxaan arkay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo naarta ku jira ra'aytuhu fi naari fii burdatin ghallaha aw cabaa waxaan arkay buu yidhi isagoo naarta ku galay goobku ka dhex qaatay xoolihii haniimada xoolihii haniimada gaalada laga soo qaatay ayaa si qarsoodiya uu goobku kala dhex baxay kiibuu naarta ku galay buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa mujaahid nebiga la socday oo saxaabadii nebiga ka mid a oo deetana khaladka uu sameeyey ay tahay xoolihii gaalada laga soo dhacay lagaba yaabay inuu ninkaas u baahnaay oo dadhaxan iyo wuxuu ka wada doonay laakiin waxaana la ogeyn ayuu qaatay naarta ku galay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka qaata qasab yacani waxa way xoolaha dadka waxaa lagu qaataa marka hore waa dhowrno in la xado oo tuugaa iyo in xoog lagu qaato la goobo haddii xoog lagu qaato
أو باب يعني واحد ويوقي ماذا نقول عليه عليه الصلاة والسلام من اقتطع شبرا من الأرض قفك قوصدا تأخذك كمل بغير حق حق درك قاتل دوره الله إياه يوم القيامة من سبع أرضي بالضبط الحلبة إلى هاي قرته قرية من النبي عليه الصلاة والسلام بالضبط الحلبة أي قرته قرية يعني واحد وين واحد تروي بعد كذا نعيد لكم ما تتوجد وشرعنا ما يلعب لجاي أريد البوم ومعنى واحد من الحدث ما نجي ذا يدور الوالدين الحضر إلهي الله سبحانه وتعالى والصارق والصارقة فاقطعوا أيديهما جزاء فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم يعني قعما لبدأ ذو القعما الله جلبه الله سبحانه وتعالى وقبلنا إنك الدياء وحذان وقد وعداته من وربا قعتي سهل بويب يا الله سبحانه وتعالى وقعتي قادتي ظلم قلتي وكنت الهرار بقعتي ودي قلتا كنت الهرار ما محاله وشريا وحن قاتي إلا إذن كيو على إيا بوحا سيران وطبطر للقاري هيا قعتي لبويب لي جرب لي يا الله سبحانه وتعالى صابتها يعني وعويان وعو قاتي معنا ما صمينا لكن قدرته ودعي ما إله قيمه سبحانه وتعالى سدا سامرك ددك خولهود لو حفظي او بركود ماني بركه كلك امين ودا وانا عيدنا عيد واحد حدودبن ايا يعني واخ ويان ايا لينا فري ان حدودبيدا مركا waxa kamida saynu sheegnay podcast waxa kamida tuugada waxa kamida wacyada loo qaato sida farsamaysan يعني واحد ويان ده تجاهه ما يكمل تعين لكن وعلى قاضي يا وحياه ومتى كان حيا أي على قاضي يا ولا دعيا ترى ولا قرصني ولودي وأمر الله يا رب هذا كفو قريب وعند سنتة هذا يعني واحد ويان قاضي ألا هو عيد انتبه النقطة وحنا ضلحين هذا يعني واحد ويان قاضته وأن لو رأيته وعلى أي ما التقي أبو واحد كان يسوي يتبس هذا بحمد عن صنع يوم تيري سب هذا الكمبيوتر قاضته هذا الموبايل قاضته هذا محمد هذا قاضته كوري قاضته هذا الجاري قاضته هذا الشجع قاضته وعمر ربع وعلى وحي هذا ودي بعد التقي أبو هذا تبس هذا تيري تدغاري دا قراتاي وانت قولا بلل قيساتي اد لو ريبتي واد ميل قيساتي مالتا غاري مجرو حمال قبران يا مجرو اذا لعك سين سو كو قاديس مجرتو الا دكت كو قادني ذي لو حم بارسن ايا دكت كو قادني سو ودينا الى الله ربنا سبحانه وتعالى تبع خافتي لا غير وابد وطابا ما ببهنيت با ان ملائك لو سو غوريه اي ان قمنا لا هدرسيه اي واخا لا سميه adiga ma wata musibadi aad dhacday ilaahay inta wax yar ahaa ama wax weyn ahaa way ku dhagsantay tusheey ku saarat sanay musheey gali salaatu wasalam hadaa la wadaa ku guraray hadaa faras dhacday ku guraray hadaa dibi dhacday ku guraray mid walba hadaa dadta ku sida ayaa keenaysa marka soo hadanaya uu leeyahay nabiga kaleey salaatu wasalam ya rasuulallah aghithni aghithni wa ma'amru warayna daa kullay nabiga kaleey salaatu wasalam hala wax ku qabanaya ma jirtee لا تك أديك يعني واحد ويا واحد سوا جلاد. هل استمر كائن لا هذا هاي حولها والمضة هاي يعني واحد ويا لا هذا هاي كده هي وقف ويعني واحد ويا كان برا قاطه نور برا إلى هذا ونبي الشريعة عليه الصلاة والسلام إنه مجاهد خلاص فوق جلاد أيا كم هذا هذا دولا بابنا ده كوار وها sidoo kale nabigu uga digi jiray saxaabadiisa ragga oo u diro shaqada khaasatan zakada iyo ina khiraadka iyo arimaha soo ururiyaan waxa uga digi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam inay gardaro kula kacaan ummada u shaqeynaya ee wax ka qaadaya inay ku tacadiyaan oo ay ku gardaroodaan baa nabigu uga digi jiray oo mucaad bin jabal radiyallahu ta'ala anhu markuu nabigu yaman u diray وعرف أين أطاعوه فأين أطاعوه لذلك أطيك هاي يرى هنا يعني وحوه يتوحيد كقاطر ويسلادة كذا يعني وحوه يرى ويسا كذا بحيان مع
معاوليه النبي عليه الصلاه والسلام ذيك هاي يلان اذا انت باتان او معناه صلاه توحيد ذيك هاي يلان فعلموا واحد برتان ان الله افترض عليهم صدقه تؤخذ من اغنيائهم وترد الى فقرائهم هذا الشيطان الى هيك واجبي الصدقه لقى قاده يكوده وحيصته ولو علم يكوده يعني وحو يباهن وعسر راعي النبي عليه الصلاه والسلام واياك وكرائم واموالهم وحكى قد قيا الى كقادته حولهوده كواي احترامات ما كرائمتها هذا هو حتى ان النبي صلى الله عليه وسلم كذي ورمي وكان نافقا زكاده كبا هي ايه او يعني ما هي كقا لكن قالوا في عن يقف الى شريه كقادم النبي عليه الصلاه والسلام وعاد اسكا الى اسا وتقي دعوه المظلوم ان واحد قدبي بريده يدنا اسكا الى هبار كده اسكا الى فانه ليس بينها وبين الله حجاب يدا يا الهي وحدينا ودخيا مجرب له النبي عليه الصلاه والسلام وعاد قدي جرى النبي عليه الصلاه والسلام صحابتي سا شغله لو ديرو ان اي دتك هديه قاطان ومثلا يعني واحد ويا هديه قاطان dadka shaqaalaha dawladda ah waa qulul wa khiyamu wala ruf illa ilaada ibn lutbiya ayaa waxa uu qaabil sanan nabiga kaleey salaatu wa salaam sawruunta sadaqada bani sulaym wali maher la ilaahu sagada kasoo gurta barko magaalada madina soo galay ayaa waxa uu yiri intan aniga la yahdiyay intanina wa horeen sagada ku wajiy ori sagadi waa wada dheero booca ka soo qaaday waatan inta naariga la soo siiyay buuri ayuu ku dhinay nabiga kaleey salaatu wa salaam nabigu niki lama hada saajid ku ka gacay badbu jeediyay waxa wari markuu fadhiinay ma baalu aamilin abathu fiqul hada laqu wa hada li hayta yarig yani waxa weeyaan rag aan diro oo zaka soo urinaya ay u leeyahay inta naydin kaale inta naana la yahay afara baad fi bayt abeehi wa bayt ummi miyuska fadhiya bal gurigi abeehi fi hooyadi marka aan loo soo hadiyay anuu diinade u diidimayn laakiin baad aan shaqada yadi iyo hawsha aan u qodiray ninkan lagu siiyay ixtiraam lagu ixtiraamayo wa xaraam uu nabi kaleey salaatu wa salaam walladhi nafsi bi yadihi la ay nafsi gacantisa ku jirtaa ku dhaartay la yaakhud minha shay'an وفنك قادنا ما هي شعبك شيء لا يواهد إلا جاء به يوم القيامة يحمله على رقبته وعوه من أي أمانة قيامة سواء الدكت كسيدة سواء تنك سارب من أي إما بعير له رغاء إنه كان أو يعني وحوة الدوبين أو بعارة الله فواء أما أو أما السع يديني يعني وحوة إيه أو شات صيعة أما الرح إيه سينه كان ثم رفع يديه تتنى النبي قعمه سيضاه كامو قرباه إلى كلك الذي سمو قطر كاسا وحولي اللهم هل بلغته إله يوم قرسي فرهنت هذه الليبتة إله يوم قرسي من سؤال قرسي نبو على سلاة وسلام برقى يا أخواني في الله يعني وحوة ضدك عماشة أمشى قارها يا أشى قين أيا أما الدولة أما هيئة أما عد أشى قين أيا waxa weeye dimshaar bay qaata shaqada dana la rusiya haduu qofku ku qanaco yani waxa weeye ahla wasaal ku shaqeeyo haduu ku qanci waayo iskaga shaqada ana iska caasmay ka boqos bay sii laakiin la u qaato la ilaado mishaar diba lagu filaala ama inta saaran kala siyaayo intaas waxba uma gaariyaan qabada tan la ilaado lagu xaraashado een waxaan quraadaa xaraanti arintaas waa arin aan sharciga Ilaahay ku banaaneyn walidaalik baa nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam hadaaya al-umaal qululun ma maxud baa soo saaray dadka umaasha hadaayadkooda ama wax loo adeeyaa waa qulul buu nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ikhwaani fillaah waynu soo urun doonaa mawduuca een maalka xaraanti wuxuu leeyahay noocyo badan waxa kamida nooc loo yaqaan riba ribada waxa la yiraahdo oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala u xaraad nimay bangiya badan oo maanta dunida baa ku isticmaala Ilaahay meel aad ku dhigay arinkeeda waxaan sheegay cid ku macaamalo tan Ilaahay dagaal la galay dadina qaar laga raadinayo
oo laga raadinayo inay dadka wax ugu soo qoraan ilaahay baa dagaal ugu galaya ilaahayna uu ku baabinaya subxaanahu wa ta'ala yaa fara badan oo dem jarrabana waa lagu hayaa maanta oo dunida aan yaani ribada horumar lagu gaadhin ilaahay baa xaaladnimeeyey wax ilaahay xaaladnimeeyeyna rasaaq lagama dooro mar haddaynu nahay dad muslimiina waxaa loo baahan yahay marka in laga feejignaado oo la iska ilaaliyo albaabada ribadana la iska xiro waxyaaba badan oo aynu ka shaqeynana dib loo helo waxaa sidaasoo kale maalka lagu qaato khiyaamada ayaa isaguna ka mid a waxyaabaha xaaraanta weyn oo qofku inuu khiyaamo iyo xarfad iyo waxyaaba noocaasoo kale oo wax ku qaato waayo dad badan waxay aaminsan yihiin markii diintu ku yaraatay in dad doonaba kugu soo galay haddaad adigu wax farsamayso oo waxaad farsamaysa ay ku hirgalaan oo colin dad kale aad ku cunto inay iska banaanta oo maanta waxaad arkaysaa maalan dad baa waxay iminaya cuntooyin dhacay dawooyin dhacay baa la iminaya dakhaatiir fooy oo aan waxba garanayn baa la keenaya u leeyahay wacaykaasoo dadkii baa been loo sheegay oo yani waxa weeye ka dhacday dunida muslim meelo fara badan weliba marka yani waxa weeyaan isbedelada waaweyne dhacaan ee wadamada qaarkood dagaal ka dhacaan ee la isu qaxo waxaa soo baxa dadyo fara badan oo fursadaa ka faa'idaysta oo aan deeyo ilaahay ka cabsanayn laakiin doonaya inay dadka xoolahooda cunaan waan ogyahay soomaalida yimanta tagtay rag fara badan baa iska xidhay dharkii dhakhaatiirta deetaha dakhtarnimo ku shaqaysanay oo raggii kale markay arkeen ay noqoto wareebal arkeed wax ku soo barta innagana qaar fara badan oo iminka inoo imanaya waxyaaba fara badan oo noocaasa baa jira dad baa soo dhaweynaya dad baa ku shaqaysanaya waxa laga yaaba in midabkooda iyo kalarkooda waxaas ay ka faa'idaysanayaan waa khiyaamo wixii noocaa kugu soo gala ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga tegmay oo lagu ciqaabaya waxaa ka mid a adigoo maalkaaga been ku iibiya oo ku socodsiiya marka qaarkood ku dhaarta arrintaasna waa xaraam wey waxaa ka mid a miisaanka oo dee la dhimo oo la nuqsaamiyo oo la khiyaameeyo ama weerkii lagu miisaamayay wax laga jarayaa ama miisaankii meesha la duldhigayay wax laga nuqsaaminayaa waxyaabahaasoo dhan waxaaraantay ka mid yihin ilaahayna waa kiilaa waynu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yuksiruun alaa yadunu ulaa'ika annahum mabcuuthuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin waxaa ka mid a ikhwaani dhulka iyo jagooyinka iyo guryaha la iibinayo oo marka qaarkood lagula wareego waxyaabaha aan da sharci ahayn laba reer baa islaynaya dabadeetana waxaa laga yaabay la kala qaxo dad baa dhulkoodii iska qaadanaya qaar baa lagu qaadanaya bal mucaarab uu noqday oo xaggaasuu tagay oo deetana hantidiisiibaa lala wareegay waxyaabaha noocaasoo karaa waa waxyaabaha aan dee sharciga ku banaanayn weeye hadduu isagu tegay dee erkiisa iyo dhaxalkiisa dadkii lahaa ayaa jooga hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba marka waxaa ka mid a waxyaabaha aad islaamku uga hadlaya xaaraanta maalka ummadda ka dhexeeya oo dadka qaarkood ay iyagu iska qaataan ummadda meelo caami baa jira oo bablig la yidhaahdo meelaha bablig ah ee ummadda ka dhexeeya maalka caamka a la yidhaahdo waa yacni waxa weeyaan cidna ma lahaa ummaddoo dhan baa wadaleh qof walba qeyb buu kuleeyay qof kasta oo ummadda dhulka degeni qeyb buu kuleeyay marka cid gaari ma bixin karto ay ku heshiin karto maadaama ay ummaddaas uu ka dhexeeyo waanata nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama dad baa waxay iska dhex dabaalanayaan oo iska dhex galaya maalkii ilaahay iyagoo aan xaqdarro ku raatanaya naar baana iskale maalinta qiyaame ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a maalka xaaraanta ah oo runtii aad iyo aad ummaddana ugu dhex waxaan ku dhahdaa faafay waxa weeyaan waxyaabaha boobka la yidhaahdo oo iminka runtii aad iyo aad bulshadeena u dhigay magaalo kasta yacani waxa weye waa laga cabaadaya hay-adihii amniga ka cabaadaya qaybihii cadaalada ka cabaadaya meel walba masaahibka taagan waxa weeye waa noocaas weliba kaaga darane dadka ay ku dhacday waa dadkii dhalinyarta ah waa dadki ay ahayd inay murugooda iyo xooggooda iyo caqligooda dihin ay ka faa'idaystaan ummaddana uga faa'ideeya ayaa waxay bilaabeen inay yacni waxa weeyaan intay kooxo noqdaan xisaabaad noqdaan ay dabadeetana dadka meelaha u fadhiistaan oo ay dadka dhacaan xoog kaga qaataan hadday u suurtagalaysa inay si xariifnima oo been fariina ay wax ku qaataan inay soo abaabulaan arrimahaasna runtii waxyaabaha asaaska u ah
waxa kowga wax la yiraahdo balwad daroogada waxyaabaha hadda la isticmaalo ee waddankii sida daadka ugu soo xulqulay ayaa aasaas u ah weliba kaaga darana dadka waxaa samaynaya ma aha dad yaroo dayara iyo fuqaraa waa dadkii ay dhaleen qaarkood culimi baa dhashay qaarkood tijaar baa dhalay qaarkood siyaasiyiin iyo madax baa dhashay waa waxaa samaynayo jaan baa la bartay khamraa lagu daray shishad baa lagu daray yani waxa weeyaan koox xumaysan baa la samaystay dabeetana waxaa la rabaa in xoolihii ummadda xaggee laga keenaya maalin walba waxaa la cunaya kumayaanku ay ku baxayaan boqolaalka dollaar ay ku baxayaan waa in dadka la dhacaa yatana waxay imanaysa intii dembi ahayd ee ilaahay uga digay ummaddaba in la wada sameeyo waxa weeyaan mufsi baa la samaynayaa oo zina lagu kacayaa oo hablihii baa badbaadila ee tuuga la samaynayaa waxbaa la xadayaa day kuu suurto gasho yani waxa weeyaan wax halkaa kaaga dhacay oo helaysaa ma jirto markaad waa la qaaday waxaa la samaynayaa maxaan ku dhahdaa xooggaasa wax lagu qaadanayaa dil baa la samaynaya maimka meelaha qaarkood waxay ka maraysaa in inta hub la qaato baastoolado iyo tooriyo in la qaato oo qofka inta xoolaha laga qaado dabadeetana la dilo taka la gadowey maxaa la isu yaban waa dadkii ummaddu ay u ahay ilaahay ee aqoontooda ku intifaaci lahay ee xooggooda iyo geesnimadooda ku intifaaci lahay ee ay yani waxa weeye kartidooda iyo horumarkooda iyo walbaxnimadooda ku intifaaci lahay ayaa dariiqa khaldan maray wacaasina waxaa u asala wax xaraan waalidiinta soo koriyay laftooda xaraan ku guriyay mucdamkooda waa saas mana doonaba haa waayo nebi wuxuu yidhi maal kasta yani waxa weeye hilib kasta oo ku baxa xaaraan naar baa iska lebi dilmaagaad xaaraan quudiso oo xaaraan ku barbaaro ee waxa weeye xaaraantu ku raadsanaya shay walba shay ku raadsadaa oo yani waxa weeyaan wax walba wax ma soo jiitaa xalaashuuma yani waxa weye ma dhadhamayso waxaa waalidiintiisu u qabanayaan ee iska cun oo iska cad oo iska raaxayso oo iska jif haddii la doono loo guurinayo ayaan u dhadhamay xaaraan ugu doonaya marka akhwaani fillaah waxaa loo baahan yahay haddaynu fahnay kariimada ay leedahay haddaynu ognahay ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu halka u dhigay iyo sida nabigu nooga waramay calayhi salaatu wasalaam oo uu nooga digayo man kaanat lahu madlamatu liakhiihi min cirdin aw shayin falyataxallalhu minhu lyowm ilaahay nabigu calayhi salaatu wasalaam war ninka walaalkii waxun ka haya maanta ka raashada buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam ka hor intaana beriyi manin beri maxaa lagu kala baxayaa beri dinaarna ma jiro dahabna ma jiro lacagna ma jirto dol isku gurmanaya oo qaaraan ku urinaya ma jiraan waxa jira waa camalkaaga lagu kala baxayo dad camal saalixa leedahay camalkaa lagaa guray waa la guraya waa la guraya markuu kaa dhammaadana dadkii aad dulmiday baa xaqoodii aad ka qaadatay baa lagu soo guraya dunuubta ay lahaayeen ilaa deetana naarta lagu gurido oo halka cadaabka aad ku gasho wey waa kii dee cibaadaysanayiba dad markii horeba ahayd faaro ood muflis ahayd qof kacay oo ziroya maxaa cadaabta baara lagaa geynaya safa lagu marin maayo walciyaadu billah marka ikhwaani fillah waxaan leenahay qofka maanta cid wax ka haya oo dulmi iyo gardarro ka galay waa inuu maanta ka xaraashado wadardaarka nebigeena calayhi salaatu wasalaam haddaad dhulka qaadatay haddaad lacag ka qaadatay haddaad gaadi ka qaadatay haddaad maxaa ku rahdaa maal wuxuu doonaba ha ahaaday waa inaad faraxa kaga riddaa oo tiraada waa kan walaal xoolahaagii ee cafi ood siisa wey haddaad cirdigiisa meel kaga dhacday oo qofkii aad ku gaftay cirdigiisana waa inaad isagana ka xalaashato haddaad jirkiisa iyo jasadkiisa wax gaarsiisato waa inaad ka xalaashato taasaa maanta kuu furan baabka kuu furan waa kaas wey ilaahay dunuubta aad ka gasho ee isaga iyo adinka idinka dhacaysa waxa weeye uu ka cafinay laakiin kaa cafin maayo xaqu kuu leeyahay qof walaalkaa iyo muslim lagaa cafin maayo isaga laga sugay haddii aad garan weydo ciddii aad godobta ka gashaa ama maalka ka haysa ama xoolihiisu baay ku soo galeen maxaa la yeelaya ayada waxaa la yeelayaa saa culimadu leeyihiin waa loo sadaqadaynaya xoolihii aad ka qabtay ku sadaqadeen haddii uu yimaado oo aad aragtana khiyaar baad siinaysaa marka waxaad leedahay wadhiya maalkii caynka ahaa ee aan kaa qabay baan
waan sadaqadeeyey laba kala dooro inaan maalkaaga ku siiyo oo sadaqadaas aniga ii baxdo iyo in adigu aad sadaqada ku baxdo oo aad anigana iga cafiso markaa khiyaarka kaasale buu ayay leeyahay culimadu tuu fasaxo saasu markaa yani waxa weeyaan jirka iyo abaalkiina ku yeelanaya kana ay dimadiisii ku xalaaloobaysaa haddii kale yani waxa weeyaan waa la haysta marka haloo degdego toobada ilaahay subxaana wa tacaala maalin walba way naga arkayna xabaalaha soo liinta qof ilagii qof soo noqonaya ma jiro jamceenna intaan ka qaadnay hebel iyo hebel iyo hebel aan u garanaynay ayaan ognahay inaan badtukanaynin oon ilaahay baa ku xidhnayn oo kuwa aynu sheegayna ay qaar ka midi ku jiraan ayaa xabaalaha la geeyey waxaa loo ka horreeyana aanay jirin cadaab keliya ku sugay marka waa inaanaan dib u dhiganin waa inaanaan goor dambe la sugin waa inaan hadda toobad keenna yow laysa alqad maa beri yaanay nagu dhicin buu ilaahay ka waramayay subxaana wa tacaala xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun alla markay geerida u timaaduu leeyahay ilaahay ow iceli lacalii acmalu saalixan fii maa tarakt laga yaabaa inaan soo hagaajiyo oo saalix camal wanaagsan ka soo sameeyo yaabihi aan ku soo gabaadfalay ka soo gaabiyey kala inaha kalimatu huwa qaailuha min alla subxaana wa tacaala tabaaraka allah fiikum ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno dhalinyartaana ha la waaniyo inta waalidiinta ah ee kuwaas kaga jiraan yani waxa weeyaan ha u guntadaan musiibada dhacday ee yani waxa weya ummaddeennii haysata kuwa noocaasoo kalaa waalidiinta dharay warba uma hayaan qaar baaba difaacaya oo mar alla markaa ay dowladda ee maxaa kurada booliska iyo hay-adaha amnigu soo qabtaan ayaa markaaba waxaa laga imanaya inankaygu ina wanaagsan buwa inantaydu ina wanaagsan ba yahay maxay baa yahay waaba laga yaabaa inuu ninka ugu sarreeya ee waxa waxa weya warintanba haysta inuu yahay ee kala wadaba qabqablaha ugu weyn ba inuu yahay baa laga yaaba laakiin waalidku waa dara waa loo soo taagan yahay war waxaas ilaahay horta idin badbaadin maayaan haddaad dadka meel u sheegaysaan ama idinku khiyaan iska dhaadhicisaan dee rabbi weyna horta saaxa kaga bixi maysa ilaahay baad ku odhanaa inkaygu xaafid qur-aanku ahay masaajid ku tegayayo yani waxa weya u dadaalayayo khayr wax wanaagsan mayo wax kale ma samaynayn kalla ma odhan kartid taadaanad been ka sheegi karin iska daabu kale maxaad adigu samayso ayaad been ka sheegi karin ka ilaahay laga cabsado waalidiintu waxaan leenahay warxiil baa idin yahay ubadkiina ilaahay ku xidha diinta ilaahay subxaana wa tacaala soo jeediya oo kooxaan ka saara iyo fallaagadan ummadda ka dhex dilaacday fallaagadanan dee waata inu mar hore ka hadalno sharciga islaamka xataa sida loola dhaqmo gaalada si ka daran baa la yidhaha loola dhaqmo qolada noocaasoo kalaa qolada noocaasoo kalaa waa kuwii nebigu indhahana masaabiirta kaga guray cadeeda loo waray jirhkooda isweydaarka loo goyey wey waxaan inu soo dhaweysanaynaa in leenahay difaacno ama tan lagu difaacayo oo adayga u shahar qaadanayo ama haddii lagu reeyo waalidnima lagu soo cararaya war wixii fallaaga iyo noocaas yacni waxa weeyaan jariimo abaabulan u kaca waxaa loo baahan yahay waddada sharciga laga maro shan bayna ku kufsadeen baa la leeyahay markaas odayaasha yaacay oo la leeyahay inanta magteedaan bixinay waxaa qofku hadduu zaniyo hadduu zina u dhaqaaqo yani waxa weya macsiya iyo waxyaabaha shaytaanku kami qaalib noqdo oo isagu dee hawadiisa wax ku gudanayo waa zina waa la garanaya laakiin shan inan markay naag isku weydaaranayaan ee ay yani waxa weeyaan wada samaynayaan waa dembi abaabulan dembiga abaabulanna shareecaddu meel bay dhigtay wadadeeda hala maro haddii ilaahay laga cabsanayo dadeeda hala maro wallaahi haddii kale waa wixii laga dheefa la leeyahay wixii laga faa'iido yani waxa weeyaan ayaa la arki doonaa billahi towfiiq.